But nowadays, after the war, the people become weakness for the effort of the war, mm-hmm. and they cannot able to remove all these things by nowadays. Mm-hmm. What do you think? What do you think will be necessary to motivate the people to do? Ready? How are you? Grandma. Ask her where does she fetch water from. No. Mm-hmm. biya biya imika balayada way naga gureen kolka xareed baan noo joogtay way naga gureen imika imikana eelal dhaadheer baa laga keenay oo tanaga waxa la siiya lacag badan baa la siiya intaas she said before we get from water from this balay but unfortunately nowadays it becomes dry so we get water very far place and the bottle and even the tin is the people sell it Is she buying water? I can't believe she's telling me so. Now she said we cannot able to sell the water. To buy the water or sell? To buy, so she said we go to this palais and we get this very, very dirty water. Dans la ville de Gouloudid, les habitants n'avaient pas l'habitude de recevoir de dons ni d'aides de la part du gouvernement de l'époque. Mais depuis que les dernières guerres se sont déclenchées, nous avons été obligés de solliciter l'aide d'organismes internationaux tels que l'Organisation de l'Union africaine ou bien les Nations unies. À Gouloudjid, parmi les habitants, on rencontre des rescapés de la dernière famine et des réfugiés de conflits précédents, la guerre de l'Ogaden par exemple. Pendant que les officiels des Nations Unies continuent leur visite, à l'autre bout du village, les représentants des habitants préparent leurs arguments. We
we are here, we're from UNHCR. Our responsibility is to make sure the refugees in Ethiopia, in Kenya, in Djibouti, and Yemen return to their country in safety and dignity. Lanta qaxootiga ee United Nations ka timid oo Geneva ka timid oo fasaxayso dhulkiisii uu deganaayo si nabad ah u dego. Imankana waan ku soo dhaweynayaa idinka ayaan hadalkiisii dalka. Meesha dadkeeda intii badnayd waxay marka hore tagtay qaxootigii biyo kulul meesha la yidhaa, dabeedna dhar wanaajay u gudbeen. Waxay ku soo noqdaan hadda ninkii aad soo noqotid yidhaahdaana wuxuu ku soo noqday waa la yahay biyale i darteed. Anaga waxa naga horjooga waan garan lahaa. Balaybaan qodaynaa baa la yidhi u gaadi adigu. Balaybaan idii qodaynaa baa la yidhi. Kumbaas baa loo soo diro. Amudu Musaid. Adigu waxa qorgaan noqotay inuu ku biyo ku maleeyay shan cashada waa idin ku jiray. You will when you go back to Burma you will get clean water. Anigu waa cudur gaar gaar ka dhaca waxaan leeyahay dadku caafimaad. Together with the cow and goats. Le doyen de Golodits, c'est Ali Abrar. Il est